السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا كامل اوتكات عشر كيني تحنا ها سكيجابكا ما انتو حسمين هادو إلهي كو إدمايو روفكا marka sameynayno roofka markasta waxa ku xiran yahay balaankaaga sidoo yahay qaabab kale roofka qaabka loo sameeyo waan baran doonaa haduu ilaahay laakiin maanta waxaan rabnaa inaan sameeyno balaankan gurigan hadda aan haysano roofkiisa marka ugu horeysa marka guriga cabirkiisa ogaanayna cabirkiisa sidan wax waaye 12.6 soo qabso qalinkaaga inta imaaw inta waxa dhacda 12.6 okay gurigan dharkiisaan meequu yahay isagana tape-kaaga soo qabso cabiro ama hadaa rabto cabirkaaga hadaa kor ka haysato sideed aad qori kartaa okay waxa waaye 11.5 okay sidan gurigan wuxuu yahay waa 7.8 inta taamnaynaha 7.8 waaye noo soo qabo cabirka qalinkeena noo soo qabo 7.8 then san waa 2 mitir san waxa waaye 4.8 then direct subax okay marka saas kugu xirano waxa soo qabsanaynaa offset-ka si macnaha aan gurigeena ugu sameeyno bishop okay offset marka soo qabano offset ka soo qabso ku dhufo bis adigoon is dhibin then ka bacdi dibadda meeqa u baxeena waxa u baxeena 0.6 aan ka dhiganayna bishopkeena ka bacdi 0.6 marka bishopkeena ka dhigano qaybtan dhex markuu iska daleedina uma baahnin qaybtaas uma baahnin oo iska daleedina okay saas nooga daleed ka bacdi isometric tag dhumuc yeel marka oo ah 20 senti oo kale aan ka dhigano 0.2 soo saa markay tahay highlight noo saar oo group nooga dhig si aan waxeen uga dhigano wax aan qaadi karno then ka bacdi ama waxa sameyn kartaa markaad rabto inaad saan oo kale sheegan group ka dhigato triple click ku sameey ka bacdi 3 mar click si asaa kulli ku group gareenayo okay marka agstaagna marka move gareysanayna xagan ka qabo xagaas ka qabo bartaasi noo saar marka baadi orbitka noo soo qabo sida dina muuqato gurigan uu wada saaran laakiin meel qaar uu ka dheer yahay jirto waxa la rabaa marka ina 0.6 aanu balance gareeno dhinac kasta ina 0.6 baxnaana laga rabaa then saano kale xagan u istaag move-taada soo qabso xagaas qabo dhinacaas u jiid 0.6 soo dhinacaas waa doon sameeyne okay waxay noo dhiman sidan u wareeji hadana dhinac kasta waa inaad ka baxda laga rabaa dhinacan hadana saan u istaag xagan u kala istaag marka istaagto move-taada soo qabso kan ku dhufo saan u bax marka adigoo line-kana raacayo aanan ka bixinin straight kan ilaashanayo 0.6 okay hadda marka fiiri gurigeeni wuu wada saarmay sooma roofka si isla eego macnaha dhan kasta overhanging-ka uu sameeyo oo biyo shubki marka waxay noo dhiman waxay tahay inaan sameeyno qaabka jingada ay noqonaysay sooma okay jingada qaabkay noqonayso marka waxaan rabnaa inaan xagaan oo kala istaagay si fiican la soco marka xaga saas u istaagto waxaan tageynaa tools markaan tagno waxaan isticmaalaynaa protector wax la yiraahdo protector-ka soo qabo xagaas ku dhufo ka bacdi center-ka raadi center-ka ku dhufo ka bacdi saas kor ugu qaad adigoo isticmaalaya degree-ga okay 25 degree had isticmaalayna anaga then saas adigoo ah line-kaaga soo qabso marka bartaas ku qabo straight-ka line-kaaga ilaasho line-kaaga straight nimadiisana isku day inuu ku ilaashanaado soo hadda waxaad moodaa inuu line-keen straight inuu maadaama uu blue line-ka waxa la rabaa straight markuu noqonayo waa inuu blue-gaas noqdaa laga rabaa line-kaaga inuu straight yahay hadaa rabto inaad ogaato waa inuu line-kaaga noqdaa line blue ah haddii kale waxaagii wax kama jiraan oo noqonayaan okay orbit oo ujeeda hadda mujeedada protector-keeni nooma saxsaneen okay dib malahan waan ka noqonaynaa tool tag
kabacdi protector tag markuu sidaas kale calaamadaas buluuga ma ahan oo markuu calaamadaas redka uu ku soo saaro calaamada red calaamadaas markuu ku saaro soo qabo soo jiid centerka ku raadi oo meelahan kale centerka waa kana kabacdi kor u qaad 25 degree kor u qaad then kabacdi leenkaaga soo qabso centerka ka xir waa ka saleenka mujeeda blue noqday kabacdi direct suugu xiro marka okay en sida dino muuqato leenkeen uu inoo sameeysan yahay hawsha marka hadii inoo bilaabane isla socod wanaagsan xagaas marka sidaas tahay waxaan rabnaa inaan barano wax kale oo loo yaqaan follow me tool okay toolka marka follow me-ga marka ugu horeyso xagaas ku dhufo sorry kan groupka ka baabi'i oo aan group ka dhig explode leh dan kabacdi markaas explode dhahda asaga ku dhufo tool tag follow me tag follow marka tag ku dhufo markaas okay sida inoo muuqato roofkeeni guriga inoo wada saarmay laakiin se waxaa jiraan leeman kale oo u baahan in laga tirtiro si guriga roofkiisa uu soo baxsama okay dib malaha adigoo marka sidaad u taagan 3 click ku sameey right click dheh waxaad tagtaa insert face dheh with model saas markaa dhacdo kabacdi soo qabso marka tape baalkaagi tirtir marka wixii aas leedahay dhan roofka kama mid ahaan qaabka roofka foolxumadiisa keenaya dhan okay sorry control z leedahay bas wixii ka qaldamo gacanta kaaga dhacdo adigoo wax tirtiraysid control z uga noqo kabacdi tape soo qabso tirtirahaagi meelahan dhan iska bixi markaas dhan waa qalad ku yihiin meesha oo roofkii qaldayaan okay akolo zaid nuga okay that's all oo jeeda hadda guriga roofkii uu inoo wada saarmay soo ma okay hadda roofku uu inoo saaran yahay waxa ka dhiman waxay tahay inaan colorkii roofkan ku shubno si aan jingad u ekeysiino okay kan markii naga tirtir protectorka uma baahnin hadda waan ka dhameysanay kan dan ka bacdi paintiga tag paintiga markaan tagno meesha marka waxaan ka raadinaa meel ay ku qoran tahay roofing markaa tagto kuwaana dooqaaga adiga marka midka doonto ku shubata kana anaga isticmaaleena orbit waxay raali noqda hirga baa jira maanta xoogaa codkayga waa yara xiran yahay laakiin inaan casharka soo gudbiya ka muhiimsan wax kastaba waa kaas hadda roofkii uu inoo saaran yahay daarabna waan ka bedeli karnaa okay marka edhidan ku sameynaynaa si jingadana ee jingad ugu ekaato baashan meeshaan oo kale point 8 ka dhig adaa doonto kalarka waad ka bedeli kartaa dooqaaga waaye adiga waa kaas hadda jingad noocaas anaga hadda inoo saaran okay marka halkan dhinacan waxaan rabnaa inaan ku shubno alwaax inaan la socdo sababtoo ah fascia boardka alwaaxa lagu shubaa oo waa alwaaxa lagu wareejiyaa guriga waxaad tagtaa fencing tag meesha ku qornayd fencing maya roof bahalka waxaa noo dhahaysaa wood meel ku qoranta waa kana dan ka bacdi dooqaaga adiga midka jeceshaa ku shubo iyo kuwo kaloo badan oo waxaa jiraan lagu shubo insha allah sida google lagu soo dejiyana waan baran doonaa still waxaan nahay basic waxyaabo badan SketchUp ka qaban doono waa arki doonaa laakiin tartiib waxa waaye hadda weli basic aan nahay oo qaybtiisa ugu horeysan ku jirnaa SketchUp-ka markaan gaarno qaybo kale waad arki doontaa qaabka kale loo sameynayo insha allah hadduu ilaahay yiraahdo waa kaasa okay marka waxaan kaloo rabnaa inaan sameyno footing footingka guriga uu lahay foundationkiisi si aan albaabada qaybta xigta albaabada aan u keenno marka foundation marka la sameynayo waa la mid sida kii hadaayo kale waa sida cabirka guriga qaadanaya laakiin meesha kii hadaayo aad ka bixayso offset lama baxaayo waxaa la rabaa inuu la ekaado guriga laakiin cabirka
kore oo kor u kacayo guriga uu ka duwan yahay. Okay, kan hadda waxa waaye 0.2 waxaan rabnaa inaan ku darsano 0.25. Okay, 0.25 si uu u noqdo 3 kaabadood, macnaha 45 senti aan ka dhiganaynaa. Then ka bacdi move inoo dheh. Okay, move inoo dheh marka gurigeeni nagey. hagaas kale iska dhigo, dhib malahan, meel kale si fiican uga qaban kartaa la raadiyaa. Okay, orbit dheh, move-taada soo qabso. waxaa dhici karta inuu marmar saan kuu dhibo, laakiin sidaas kale uu aadi marka. waa kaasaa gurigeeni hadda oo roofkiisa waa dhammaystiran yahay. waxaa kaloo noo dhammaystiran qaybtiisii kale. waxaa kaloo naga maqan marka inaan halkan qaybtan aan soo yara jiidno si aan ugu sameyno barandadii. Okay, triple click ku sameey, ka bacdi saan usoo qabo labis bush bul kusoo jiido. Okay, waa kaas hadda qaybtan barandada ka dhigan lehna way noo diyaarsan tahay. insha Allah hadduu ilaahay yiraahdo xalqada xigta waxaan ku sameyn doonaa albaabadii iyo sidoo kale alaabihii sidii loogu soo dejiyo iyo qaabka loo soo geliyaba guriga dhexdiisa. insha Allah isla socod wanaagsan. haddii aad tahay markaa ay kugu horeysay, please subscribe channelka, rukumana gambaleelka si ay ku soo gaaraan casharadeena cusub, lana wadaag saaxiibadaada si ay kala faa'iideystaan casharadan taxanaha ah. wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi.